joogista xilbanaan qaar si buuxda u joogeen ee xilbanaana qayb ay maqnaayeen xilbanaan waa wada maqnaayeen ma way maanin marka yeeriska waxa ka daran xilbanaanka marka xeerashaad ka fiiriso waxa ku qoran in gunadiisa la jaro gunada xilbanaanka guna fadhiyan qaadanaa oo mushaar ma qaadanaa oo si guud ahaan u qaadanaa annaga ka gudoon ahaan maadaama warqadii aan qaybinay xilbanaanadii maqnaa bishaan inaan mushaar ka jarnay ahayd laakiin way naga fakadeen bisha soo socoto Oktoobar xilbanaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shameelood meel sida ku qoran xeerashaadka golaha shacabka meesha la geynaa adi wax shaqaa ku leedahay male xilbanaan waxa shaqo ku leedahay inaad baarlamaan ka imaato hadaa golaha imaan weyso baashaas waa marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno laakiin ma aqaan farsamada waa naga fakateen waxbaan u aqriseen marka xeerashaadka ku taallaa xilbanaan kasta waa ogyahay hool kastaan ku qabannee gunnada bisha soo socota way go'ee ballan waay xilbanaan walbo xilbanaanka fadhiya midka imaqlaayo arrintaa way soo laalaabatay xilbanaanada sharafta leh maantaoo kale codeynaa jirto codeynta waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlay arrimaha beeraha ka hadlay waddanka faa'iiday u tahay dadka faa'iiday u tahay maalmaha codeynta baarlamaanada caalamku aragteen codeynta waa la soo buuxsamaa xisbiyadu way isballansanayaan in maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta arbacada dib aan ugu dhigno ceebay nagu tahay xilbanaan muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi gudoon ahaan anaga horta waa xishoonayna xilbanaanada waxaan dhihinay saaxiibaad tihiin kolleegisaad tihiin lacagahooda yaa loo dhaadhicin wixii hadda kadambe waa la isku dhaadhacaa horta ogaada wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadeynaa xilbanaanadu waa wada ogolyihiin soo ma wada ogolna dhammaanteen xilbanaan diidda maa jiro xeerashaadkay ku qoran tahay lacagtaan jaraynaa insha allah waana ballan hadda xilbanaanadu waxay dhahaan hala yeeri wax macno ma keenayso yeeriska naftirkeeda arbacadaan yeerinaynaa insha allah marka xilbanaano garab nagu siiya xilbanaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushidaan howl maalmeedkooda inaan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinay maanta oo aan iska noqonno wasaaraddii beeraha way joogaan niidjo bay ku noqotay wasiiradda maanta maaray uga horeeya wasiiraasad maxaa yeelay shaqa u taalay marka waxaan rabnaa xilbanaano shuruucda insha allah maalinta arbacadan wada keeni doonaa wixii codeen ah marka waxaa idin sheegaa taas waa ballan waana qabanaynaa aan soo dadaalno xilbanaanada maanta naga maqana maalinta arbacada golaha soo buuxsamo aada umasantihiin shirkeena waa xiriyan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh